waxaana isugu yimid halka dhammaan jaaliyadii imaaraadka oo dhan shir dheer ka bacdi waxaa la isla qaatay sidaa uu garaadku sheegay in gudaha la isugu yimaado shir la isugu yimaado halkan aan uga baaqaynaa dhammaan qurba joogta meela joogtaba iyo international communityga iyo dhammaan wixii danaynaya gobollada Soomaaliya sanaa iyo caa dhibaatada abaarta ummadda Soomaaliya saameysay iyana ay gaar uga sii yihiin xanuunka ka dilaacay buuhoodle ilaahay ka keeno caafimaad siiyo cid allaaliya ciddii gargaari kartana waxaanu leenahay hala gargaaro dadka deegaamada kasoo jeeda fadhiga ka kaceen waxa weeye colaad iyo abaar baa laga ducaystaa colaadina waa jirtaa meelo ka mid a deegaanka abaartiina waa jirtaa xanuunna waa raacay war maanta fadhiga ha laga kaco oo ninkii lacag hayo iyo kii hal dollar hayo sidaad u gaarsiin lahayd buuhoodle iyo meelaha ay ka jirto xanuunku ayaa lagaa doonayaa dhowaanna waa laysu imaanayaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu wacalaykum asalaam bismillah wabii nastacinu calaa umuri dunya waddiin wasala allahu nabiyina maxamed salawatu llahi wasalaamu calayh garaajaaca garaad ismaaciil iyo aniga iyo rag nala socdaa waxaanu ka soo kaci timnay dubai waxaanu soo booqanay garaad salaman garaad maxamed iyo jaaliyadii uu la joogay abudabay socodkayguna wuxuu ahaa inaanu sagootina garaadka oo dhoofaya waa u mahad celinaynaa shirweynahan ballaaran ee qabanqaabiyaan reer abudabay garaadkana waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu nabadqab iyo caafimaad uu ku geeyo waddankii ehelkiiyo dadkiina ugu geeyo waxaanu ku ballannay gudaha insha allahu tacaala waa ka daba tegi doonaay inaanu isu nimaadno talo ay laga maarmaan tahay laysaga yimaado laga tashado